xubno isugu jira maamulka gobolka shabeelada dhexe iyo kan degmada jowhar ayaa kormeer ku tagay qaybo ka mid ah wabiga shabeelle oo laga baqtin qaba inuu fatahaad sameeyo marka ay yimaadaan roobabka laga yaabo inay ka da'aan gudaha soomaaliya xubnahan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka shabeelada dhexe axmed miire makaraan kan degmada jowhar cusmaan maxamed mukhtaar baari iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada cusmaan mukhtaar baari oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii ay ku soo arkeen meelaha ay kormeerka ku sameeyeen mudane guddoomiye sidaad arkaysid maxaan ku raayto kormeerkeenna naga dhiman tuulada mareerey laba buqa ka baxsan tuulada baaro weyne sidoo kale baarina sida hadda soo aragtay xaabadan kulmis haddaad arkaysid oon joogno intaas waxaa sii dheer madaxtooyada ku aadkeeda iyo maxaa la dhahaaye tuulada moyko zoonkaasoo dhan waxa waaye meel khatarteeda leh waxaa noo oolin loorar waxaa noo oolin difaac waxaa halis ugu jirnaa dalagyada guga bixi doono halisan ugu jirnaa haddan roob sida soo yeelaayo marka waxaan leenahay hay-adaha deeqdo bixiyo iyo inta ku howlan in ay wax ka qabtaan howlahan ina baaq noogu jeedi sida duca la yidhaahdo waxaa xilligani cabsi xooggan laga qabaa in dhibaato kale oo hor leh ay dhaliso fatahaadda webiga shabeelle sanad walba uu ka sameeyo deegaanada dowlad goboleedka hiir shabeelle iyo hiiraanba waxaana fatahaaddii ugu dambeysay ay ku barakaceen dad aada u fara badan oo qaarkoodba ilaa hadda guryahu aanan tegin tuulooyinka hoos yimaada magaalada jowhar shacabka ku dhaqan ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga hadlay fatahaadaha kasoo lalaabtay magaalada jowhar iyo deegaanada dowlad goboleedka hiir shabeelle iyo tuulooyinkaba iyadoona maamulka gobolka iyo kan degmada ay baaqyo kala duwan u direen shacabkani maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city jowhar